halkani waa xarunta ay haweenka gobolka Hiiraan ku aruurinayaan gurmadka ay ugu talagaleen walaalahooda ee jira jiid hore dagaalka ee gobolka Hiiraan isla markaan lagu safeynayo haraadiga maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladaasi socday ayaa ciidamada kasoo hooyeen gulal taaban karo, waxaana haweenka ay go'aansadeen inay heel iyo hoob la garab istaagaan ciidanka qalabka sida ay ku deegaanka oo howlgallada u ballaaran kooda gobolka. Sidaad u jeedaan, halkani waxaa lagu diyaariyay raashinka qalalan ee lagu talagalay keydka isla markaana muddo fog ku uli kara. Waxaa ku jira buskud, waxaa ku jira sabaayad, xalwo iyo doolsho noocyo kala duwan leh ayay u diyaariyeen ciidanka. Dhowr mar ayay hore sheegeen inay gurmadka ugu direen furuumo hore oo la gaarsiiyey. Sida ay sheegeen, gurmadkan caawa la diyaariyey ayaa loo diri doonaa furuumo hore dagaalka si markaasi loo gaarsiiyo haliyada dagaalka xoogan kula jira argagixisada kusoo duushay dadkii deegaanka oo dhibaatooyin xoogan ummadda ku haysay. Waxaana gurmadkan si weyn runtii u dhiirigelinaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Beledweyne ayaa maayarka magaalada Beledweyne marwo nadar tabax maalin ay ugu baaqday inay ka qayb qaataan sida qurbi joogta, takhaatiirta iyo cid walba ilaa wax u dhiibay in ay gurmadkan gaarsiiyaan ay kasoo qayb qaataan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku gudujirnaa shaqadeennii aan ku garab taagnayn ciidamada jira furunta hore, waxaana sii wadi doonaa in alle intii laga soo afjaraayo dagaalka lagu gumaadaayo dadka Islaamka ah, waxaan diyaar u nahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadano, hadday dhaqaale tahay, hadday socod tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax tahay. Intaba habeenkii labaad ee noo gashay waana sii wadi doonaa insha allah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha reer Hiiraan ama khaasatan gabdhaha uu ku furan yahay dagaalku aan isleeyahay, way isfahmi karaan inay usoo gurmadaan dadkooda. Abaartu soo barakacisay, colaadu soo barakacisay, furunta jiro, caruurta yararkaa haysto, aan gogol haysan, aan hunguri haysan, iyo inta furunta ku jirta dhammaantood. Jaaliyadaha kulligood waxaan leeyahay usoo gurmada dhankan iyo gobolka Hiiraan. Waa buskud, waa sabaayad, waa doolsho, waa timir iyo wixii kaleeto aan isleenahay saadu u noqon karaa dheeli. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka magaalada Beledweyne oo halkan aan kula kulanay ayaa dhinacooda ka tiriyay baraanbur iyo kelmado markaasi ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan inay maanta isbarbar taagaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo howlgalkii ugu ballaarnaa kooda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Halkan caawa waxaan uga hadlaynaa anagoo gabdhaha reer Hiiraan iyo maamulada Tabax Maalin iyo bulshada reer Hiiraan maadaama ay dagaal uu nagu furan yahay. Waxaan halkan uga qayb qaadanaynaa wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo naga dhashay oo jira furmaha. Waxaan u sheegaynaa Al-Shabaab inay midnaba saqiir iyo kibir aan u midaysanahay dagaalka caawa oo la garab taaganaa heel iyo hoobo. Aniga halkan saaka waxaan diyaar u ahay, horena aan diyaar u ahay inaan marnaba una Shabaab gumaysi aan u gelin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kale walaalahayna waxaan u sheegayaa in dhimashada Allah qoray ma ahan inaa maxaan ku sheegay shaqsi uu ku dili karo taariikhda. Hadday soo dhammaatay way dhammaatay. Haddii xataa aad gasho maxaan ku sheegaa meel aana lagu arkayn taariikhdaada waxba kuguma darsamayn. Waxaan u baahanaa marka Al-Shabaab inayna dadka ayna gumaysan oo layska garab kiciyo. Waxaa ka mid ah buskud, sabaayad, maxaan ku sheegaa doolisho, caano booro, alamqaadana tahay, caag dahaaro, timir, walaxaanaban furuntaas aan la geynayn maba jiraanba oo gobolka Hiiraan laga helayo. waxaa dareenkeena kiciyey saddex jirkeena laka dilay, matooradii aana laka gubay, baawurtii gaadiidkii aana laka gubay, maadaama waxna loo reebtay maba jiraanba anaga dhammaantaan reer Hiiraana. Meeshaan waxaan isugu imaanay haweenka gobolka Hiiraan oo dhan, shaxuurtaa na soo kicisay, dareenaa na soo kiciyey. Waxaan u maleynaa xilligan lix saac waaye, intaasna dareenkaas u keenkeenay. Maadaama wiilasheenni dabayl iyo dhaxan iyo ku dhaceyso, anagana jeef waa nuu suurtogeli waayey. Marka wax alla wixii karaankeenna u kari karno ka mahagra doono. Halkan caawada shaqaa socoto ujeedaa buskudaa xirxiraynay, caano, timir, wax walba oo magaalada yaallo halkaanaa isugu keenno. Marka waxaan ka agra doono malahan, waana wadeenaa
هواينك كلنا وحنا وشيجا أنا كسر قيب قاتان إيه مادان هدي العك هاي أنا كسر دران هدي حق جودا ككينان قفل بوحي ما ركتا هاي تركت هوسو تركت وشي دم باتين شباب شرعي لا وشي دم باتين شرعي غني من قوي يوه شغناتهين شرعي غني من قوي يوه شغناتهين عواد وان دار سنهاي دي قبقل كوتغي عواد وان دار سنهاي دي قبقل كوتغي اما ذا ديران كي دار بيجران اما ذا ديران كي دار بيجران الشباب شقا غمال سوكو ومتغو الشباب شقا غمال سوكو ومتغو علي كيتون عبسوني من انقضى تون عبسوني من انقضى تو انا بادار سنوهو تي دورا كجورا سنوهو تي دورا كجورا باكا يبد معي يبا هادي قبوغل كتغي باكا يبد معي يبا هادي قبوغل كتغي ايو او نكو دار تشابابين وعيرب تيرا مرت شبابين وعيرب تيرا اي شباب الرير هير نقول ويس واذا قبتين رير نقول ويس واذا قبتين عبد الشكور اسمان علي وربعين تغرنكا بلدوين.